xaflad heesara loo soo agaasimay oo laga dooranayay gudoomiyaha ardada jaamacadda Daarul Xigma ayaa ka dhacday hoolka weyn ee Armaan Hoolis ee magaalada Muqdisho. Xafladan ayaa ku soo qayb galeen dhammaan maamulka jaamacadda Daarul Xigma oo ugu horeeya gudoomiyaha jaamacadda Ustaad Cabdishakuur Sheekh Maxamuud. Sida oo kale ka soo qaybgalayaasha iyo marti sharafta halkan isugu timid ayaa waxaa ka mid ahaa abwaano aqoon-yahano oo ka kala socday dhammaan qeybaheeda kala duwan. Ilka gudoominimo ayaa waxaa isu soo sharxay musharaxiin gaaraysa ilaa 3 arday oo ka mid ah ardada dhigata jaamacadda Daarul Xigma. December sanadii tagtay 2017 ayaa la doortay gudoomiyaha oo hadda xilkiisa ku egyahay Cali Axmed. Ex gudoomiye oo goobta ka hadlayay ayaa u mahadnaqay dhammaan maamulka ardada jaamacadda Daarul Xigma sida wacnayd ay ugala soo shaqeeyeen intii uu ahaa gudoomiyaha ardada Daarul Xigma. Musharaxiinta hadda xilka isa soo taagtay ayaa waxay kala yihiin 1 Shaafici Xaashi Roble, 2 Maxamuud Cabdisalaam Maxamuud, 3 Ciise Cabdulle, iyaga oo dhammaan ballanqaadyo kala duwan sameeyay. mudan yani marwey maamulka jaamacadda ugu horeeya gudoomiyaha jaamacadda madaxa xiriirka caalamiga madaxa xafiiska arrimaha ardayda shaqaalaha iyo macallimiinta jaamacadda ardayda marti sharafta qiimaha badan oo noo soo agaasimay xirfadan qiimaha badan بعض الصحافة كاميرمانada dhammaan waxaan idinku salaamayaa islaamka ugu sharafta badan. salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. wax badan marwan aan sheego saa wada ogtihiinba waxaan aynu soo cawtaagan xilka gudoomiyaha midowda ardayda jaamacadda Daarul Xigma ee Majda. waxyaabaha aan idin ballan qaadayo haddii aan guulaysto idinkuna aad igula garabgashaan aan idin qaban doono halkana aan idinkaga sheegayo waxaa ka mid ah inaan sameeyo waxa loo yaqaano isku xidhka ardayda guud ahaan laga bilaabo semesterka koowaad ee ugu horeeya jaamacadda ilaa ay semesterka ugu dambeeyo, hadduu ahaado galab ama subax ama ahaado party time, xil walba ardayga u dhigto. waxaan rajaynayaa inaan isku xidhi doono dhammaan kulliyadaha kala duwan jaamacadda haddii aan ku guulaysto xilka garabkiina aan helo. waa haddii aan garabkiina helo, haddii aan garab idinka waayana kolley soo ilaahay ka dhiga noqon doonaa insha allah. waxyaabaha aan qaban doono waxaa ka mid ah oo muhiimada ardayda markii aan fiiriyey seminaries ardayda aqoontooda iyo garaadkooda lagu dhisayo. horta wax walba la baranayo waxay u baahan tahay waxyaabo kaawa ma aha xiisa wasaxaada oo keliya in wax lagu baran karo. cilmiga meel badan uu yaala oo laga barto faa'iido badan laga heli karo. waxaan insha allah qaban doonaa seminaries ardayda ay ka faa'iideysan doonaan cilmiyadooda ay ku sii doonaan garaadkooda aqooneed ilaa iyo heerka ay taagihiin ay kasii tagaan. xiriirka ardayda ka dhexeeyana waan xoojin doonaa insha allah haddii aad garabkiino helo insha allah. bismillaahi raxmaani raxiim. وفي ملاحة جامعات الكردون حفيظة الكردون وقت القرآن الأول عشرين أربعة نهار يقايها يقدمتها ولا بعد كابوستا أنت وحنا كسرنا يا سلام الإسلام قوة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد سلام waxaan u taaganahay xilka sare ee midowda ardayda jaamacadda Daarul Xigma ee loo soo gaashay 4 xaraf oo ah Majda. waxaan biidnillaahi baari ku dadaali doonaa haddii aan nahay dad midaysan oo isla jira inaan hormariyo ardayda jaamacadda iyo maamulka weliba si oo yiraahdo wadatasha ku sugi doono. insha allahu tacaala muhiimadda waxaan saari doonaa sidaa isugu xirnay maamulka jaamacadda iyo ardayda anigoo u dhexeey doono wax walba oo ardaygu ugu baahan yahay maamulka waan ugu soo gaari doonaa, laakiin kama yeeli doono ardayga haddii uu qalban yahay ee gacantana ka kala doonaa wanaagga iyo waxyaabaha wanaagsan oo ka tasha doonaa. كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم انظر أخاك ظالما ومظلوما.
yaan hadal ku sii dheeraanin haddii lacala ay dhacdo inaan ku guulaysto xilkan biidnillaahi ilbaari waxaan soo saari doonaa xukuumad iga wanaagsan aniga igana qiimo badan kuna farxad doontiin. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مجاعي وعيسى عرويدو وأنا كان ومعها العلم أمام القصر الجامعة معلمين تقالي على كان فريضة يعطينا آتكو قيمها بلان سيد شرفت لي ونعم لغة سيئة ومعزمة waxaan halkaan uga mahadcelinayaa mudanayaaliya marweyn gudoomiyaha xilka kadegayo iyo gudoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo guddiga doorashada iyo baxda saxaafadda dhammaan. mudanayaaliya marweyn waxaa sharaf weynaya inaan halkaan imaado anigoo taagan aan qabdho xilka gudoomiyimada ardayda gudoomiyaha jaamacadda alxidma. waxaan u taaganahay xilka qabashadaas. mudanayaaliya marweyn si taas loo helo waxaan garwaaqsaday inaan halkaan ka caddeeyo wax walba oo aad damacsanahay inaan la imaado markii aan xilkaan si wanaagsan kula wareegay haddii aad ii doorataan. mudanayaal dhammaanta oo ku jira dhiigga taariikhin waxaan dhahayaa waxaan awoodan an cid buuxu leeyahay maamul guud ku dhisan cadaalad habsamiso iyo wanaag. waxaan idin ballan qaadayaa waxaan halkaan iga ballan qaadayaa haddii aad ii doorataan inaan ka dhabayn doono hore intaan u soo dhacay. hore loo yidhi ummaddii qoyskii oo hogaamiso qoyskii ay hogaamiso hooyada iyo hogaankii loo doortaa qof aan wanaagsanayn marnaba ma aana qaadaan. marka waxaa loo baahan yahay si aan taas uga baxno inaan doorano hogaamiyaha noo wanaagsan kaasoo aan u gaari karno horumar dheeraada. doorashada oo u dhacaysay qaab elektaroonig ah ayaa xubnaha codeynaya waxay ku codeynayeen moobeeladooda gacanta iyaga oo musharaxiinta natiijada ay kala socdeen shaashad weyn oo hortiilay. waxaa doorasho zaa'id u ekayd wareegga labaad laysla gaaray waxaa ku guulaystay Shaafici Xaashi Roble halka musharaxa uu la tartamayay uu helay codad gaaraya 23% halka musharaxa oo guulaystay helay 76%. sidaasna uu ku noqday gudoomiyaha midowga ardayda jaamacadda Daarulxikma. gudoomiye Shaafici ayaa ballanqaadyo kala duwan halkaas ka sheegay isagoona sii sheegay inuu fulin doono ballanqaadyadii